madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo soo gaadhay xarunta gobolka Hawd. Wafdigan ballaaran waxa ay ka qayb galeen maalintii saddexaad ee ololaha doorashada madaxtinimada Soomaaliland oo xisbiga Kulmiye u lahaa. Ugu horreyntiina waxa halkaas hadal ka jeediyay mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd, xildhibaano, wasiirro, ku xigeenno iyo madax kale oo tiro badan. Waxaan ku dardaaray reebilgudde maalinta codbixinta inaan laydinka badan safka uguna horreysiin. Anigu bilgubello waxba sii faanin maayo, uma baahna in halkan laga sheegsheego la faaniyo. Maalintii horaan ka hadloni waa hooyadii halkanka, hooyadii hangalka, si inuu cadaynaynana waynu garanaynaayo, codkeenaynu ku cadaynaynaynaayo hooyadii halkanka. Laysku qabsan maayo, taasoo lagu murmi maayo. Soo dhammaanteen Kulmiye mnihin, soo codka Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye maalinta codbixinta doorashada ku rimi mayno. Barbarkay ka baxa waa bakayna qareen. Waxaanu rabnaa xisbigii Kulmiye ee guusha iyo horumarka inoo horseeday inaynu mar labaad aynu u codayno oo aynu soo saarno si waddadaa beli gubadle ay noogu dhammaato. Waxa weeye uma shacabiga Soomaaliland inay arkaan mustaqbalkooda cidday ku aaminaan cidday tahay. Waxaa kale yidhaahdeen markii boorama ka hadliyeen, annagu haddii nalaga adkaado waddanka waanu kala jaraynaa, waan dagaalamaynaa. Haddaanu Kulmiyena ayaa diina laga adkaado dagaalaminayna waanu hibeynaynaano. Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Koowaad, waxaa ka bilaabay maanta gobolka Bixii gubadle. Waxaan ugu doortay xisbi walba wuxuu daneeyaa gobolada inta badan looga codeeyo codka uu gobolka ka helo. Markaa gobolka Hawd waa gobol kale looga codeyn jiray laga soo bilaabo 2002, 2005, 2010 soo jeeda. Taariikh weyn ayaa ku leeyahay xisbiga Kulmiye, qaataan buu ku leeyahay. Taasaan u doortay inaan markaan ka yimido gobolkii laga soo baxay ololihiisii oo maanta ay dhaafay musharaxaan wada sharaxan Guuse Bixii Cabdi maanta uu ku warama ka hadlayo. Anna waxaan doortay inaan ka bilaabo gobolka Hawd.